بسم الله، السلام عليكم أصحاب تيدا وولاشين الهان كوكين كسو دواو چانل كيغا هدا نغو عصب تعيني سبسكرايب نوسار جنبال الكو اون كديغا سيدا او نقطي داوة ده كوبات او فيديو كيغو اصو دعو ما شاء الله تبارك الله مانتو عني ودا ناحي عرور تادا عبتان اولو مقع بحي ما شاء الله تبارك الله واسويدين دونتا عبتان كان واسويدين تونتا عبتان كان محي إلهان كوكين كهجا جسي والله وحيالك لانا كمسي هجا جنين أوساس أسي تربضان أن للاوشي كهجا جيي عبتان كان هورتين يالو إذن كا إنتي هنا كو أركي دونو ما شاء الله تبارك الله سيدان قروح دو بدن ونوغس وبحي labada shay oo ka hagaajiyay waa kana labadan shay ee ka hagaajistay cabitaankeena waa moos intana oo yaalo iyo yogurt yogurt kana haysanaa waa laba xabo oo yogurt ah masha allah yogurt keena waa kana laba xabo waaweyn waaye oo yogurtka seeski waaweynay ah iyo moos iyo blender ama machine ama sida u taqaanidba yogurtka waa kana midka strawberryga isticmaalaynaa strawberry waaye markaani tuso strawberrygaasa isticmaalaynaa insha allah yogurtkana waa ogtihiin ilmaha calcium oo siiya mooskana calcium wixii dhan oo wada calcium iyo vitamin ku jiro mooska wuxuu caan ku yahay waa taqaaniin maasha allah tabaarakallah waa cabitaan smoothie ah oo protein leh oo culus oo cunuga caloosha u buuxinayo oo kaaliska arag eh waxaan soo qaadanay blenderka ama mashiinta cabitaanka lagu shiito ko waxaan jarjareynaa mooska saxana soo qaadanay asxaabey waxaa isticmaalaynaa afar xabo oo moos ah cabitaano badan oo moos laga hagaajinayani soo wada maasha allah tabaarakallah cabitaanka mooska laga hagaajiyo caraf maasha allah cunugubuu ku soconayaa adigan weyn haddii aa caato tahay cabitaankan uu ku anfacayaa caruur caato caatay haddii kuu joogaan maasha allah ku naaxi caruurtaada waa cabitaan maasha allah waxyaalo badanaan isoo wadaa oo maxay aheed caruurta anfacayo kula korinayo maasha allah tabaarakallah ka faa'iidee si wanaagsan wakaasaa afar xabo mooso waaye waan jarjarayaa kadibna mashiintan ku shubayaa kaala arag wallahi bilaa cabitaankaanan ku dhahay maasha allah caruurtaada haddaa wiig u samaysatid labadan laba shay luuka kooban yahay cabitaan saas usii badan oo waxyaalo raadraadiska arabana ma ahan wiig haddaa siisidna caruurtaada waa ka dareemi doontaa anigana qaybta ducada iga soo dhis maadaama aan kula wadaagay walaalahayga qaaliga tihiin waxyaalihii aniga caruurteeda wax ooga gartay waan ii soo gelin doonaa maasha allah waan niila wadaagi doonaa moosku waan kusoo shubanay mashiinta yogurtka ayaan kusoo darsanaynaa labada xabo yogurtka eh kulli waan ku wada dareynaa
aad uu u culus yahay cabitaankan, maasha allah. حبتي كلا يوغر كاكو صدرنا ما شاء الله واكاسا كل مركز كدري سيدا سينا خطي ان لابا شيء او علسوا مركا حاف بيان كدرينا وحير او حاف ايه koobka cad haafkiisa waa kaas ma badno waa dabooleynaa andan waan soo shiideynaa insha allah. Sidaana usoo shiideynaa inaan smoothie ka dhignaa rabnaa oo si fiican usoo shiidno oo maaska xoogaa waa ogtiin markii cabitaanka lagu shiidaa inuu kuskus yar yeelanayo laakiin haddaa si fiican ugu shiidid smoothie kaa la arago kuu noqonaya. Maasha allah waan soo shiidanay waa kana markaa shubaya ka dareemaysaa cabitaanka inuu culus yahay, isjiidanaya cabitaan culus yahay maasha allah. Garaafada waxaan kusoo shubay jab baraf ah, kuleelaa jira maahano. Koobka ku shubaneyna saddexdan koob ku shubeyna maasha allah. Barafkii aa iga soo dhacay, koobku ku dhex dhacay laakiin waa loo baahan yahay lemano. Sidana koobku ugu soo shubanay maasha allah. Wakaasa maasha allah tabaarakallah. Labadaas koob oo kala baraf ku rideyna sidaasaa barafka ugu soo ririday maasha allah. Waxaan ii tusayaa cabitaanka soo sameysanay inuu culus yahay uu saa'id u culus yahay maasha allah. Cunugaasi sid caloosha u buuxinayo wakaasa maasha allah. Waa yogurt iyo moos caruurta daasi sidna xidhaayan hooyo strawberry miya maasha allah. Milk sheegay u malaynayaan sidan quruxda badan loo noogu soo baxay kaala iska aragta ah maasha allah tabaarakallah. Lagama sheekeyn karo, waa cabitaan qof kasto anfacaayo, dadka waayeelada oo kaleento calciumay ka helayaan maasha allah tabaarakallah. Qof waayeel eh haddii kuu joogto u sameyso, caruur yaryar haddii kuu joogaan u sameyso, adiga naftirkaada haddaa cayil rabtid sameyso maasha allah. Cabitaano badana nii soo wadaa oo maxay ahayd calciumka iyo wax kasta ku wanaagsan maasha allah tabaarakallah. Waxaan fiirinayaa maasha allah cabitaanka sidaanu noogu soo baxay kaala iska aragta ah, waa walaashiin ilhaan kuukin oo wax kasta niila jecel maasha allah tabaarakallah.